Lengths wa sambabada. Lengths wa sambabada. Liver wa berka. Liver wa berka. Heart wa wadnaha. Heart wa wadnaha. Kidneys wa kliyaha. Kidneys wa kliyaha. Intestines wa mindirada. Intestines wa mindirada. Testicles wa hininyaha. Testicles wa hininyaha. Penis wa xubinta raga. Wiliba wa xubinta ugu muhiimsan ee raga ay leeyihiin. Penis wa xubinta dhalmada ama taranka ee raga. Ogow erigaas penis adab dhahayaan waa qalad, waa penis. Okay? Vagina wa xubinta dhalmada ama taranka ee dumarka. Vagina wa xubinta taranka ee dumarka. Dad badan waxay u dhawaaqaan eriga vagina. It's not vagina. Okay? Clitoris. Clitoris waxaa laga wadaa kartuufka ama kintirka. Clitoris. Clitoris waa dhikra dhabaqa Britishka, laakin American waxaa leeyahay clitoris. Clitoris waxaa laha kartuufka ama kintirka, meesha gudniinta gabdhaha laga gudo. Uterus ama uterus. Uterus waa American accent, uterusna waa British accent. Uterus waa kaadi mareenka, meesha kaadida ay soo marto. Womb waa ilmagaleenka. Womb waa ilmagaleenka, meesha hooyada ilmaha Ilaahay ugu beero. Womb waa ilmagaleenka. Anus waa futada ama dabada, meesha saxarada ay soo marto. Anus. Anus waa futada ama dabada, waa meesha saxarada ay soo marto. Dadaa ugu yaqaan dhabaqa anus. Erigaas anus waa qalab, waxaa ugu dhawaaqaysaa anus. Arday, waxaan filayaa in eryadan aad ka faa'iidaysateen dhabaqooda iyo micnahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan na soo faalo garay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan saddex asxaabtaada u sheer garay si ay wax nala faa'iidaystaan. Inta muuqaalkan oo kale aan ku kulmeyno, wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.